السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا سلامي أما أنا خيرت الشرف تله مركز الصوبق تجمع كبدان ميديا أنت حكومتي سيدة جوتة وتحم مرة ولا بعرف كان كلاس وعطوا برا من جدة أنا سوق بينه أدي أبدكم هذين أنا مركز حكتو ما أنت وحلاها ليا ضدك يوتيوبر هذا إيه ما تقنا أكون نضوده أي شقيان dadkaas ama taana doonaya maanta inaan si gooni ah aan ula hadlo kulli dadka asxaabta ayaa ka mid ah oo qaybsan yihiin dadna waa dad daawadayaal oo mataqanaa hadda dadka aan janal aan lahayn dadna waa dad mataqanaa ka macaasha youtube-ka oo janal leh una shaqeeyo dadka aan la hadlay maanta marka waxaa weeye waa dadka xayisiinta ay u saaran tahay ruuxa youtube-ka xayisiinta marka leenahay waa google adsense marka sanad waliba youtube-ka shuruudo cusub buu mataqaana yuu keenaa shuruudahaasi oo mataqaana isla sanadka asaga gudihiisa la fuliyo weliba sanadkaas gudihiisa dhici karta xataa marka qaar ilaa 4-5 jeer oo kala duwan in mataqaana wax la bedelo maxaa yeelay markii wax la keeno haddii wixii bulshada ay mataqaana ka falceliyaan oo wax u lahayn kulli waxaan waxa keenayo waa bini aadam weeye marka iyaga laftooda waxay sameeyaan waxay usoo bandhigaan bulshada ee dhahaan ruuxan suu yahay kana u guurnay kana u bedelnay haddii bulshadu ay dhahaan waa fiican yahay oo boqolkiiba konton iyo kow ama konton iyo labo ay u codeen inuu fiican yahay shayga asaga halkiisa loo deen haddii ay arkaan in uusa soconayninna way ka qaadan isla markiiba ka bedelaan mid kale haddana ayay hindisaana keena marka kulley shuruudaha way fara badnaan jireen markii youtube-ka uu bilaabanayey haddaan dib ku noqono waxay samayn jireen markii maanta aad furato akoonka youtube-ka isla maanta lafteeda mataqaana waxa la dalban jiray xayisiinta saasay ahaan jirtay marka wax mataqaana saa usii dhib badan ma ahaan jirin markii lasoo gaaray 2017-kii yaa youtube-ka mataqaana ayuu keenay shuruudaha shuruudahaasoo mataqaana dadka qaar ay mataqaana ay ka cawdeen kuwaasi oo ahaa adi 2018-kii waxay ku keenay shuruudaha ahaa in qofka uu mataqaana ay xukumato 1,000 qof 4,000 oo saacadood oo muqaalidiisa dhamka isku dardarana in laga helo oo daawasho ah iyo mataqaana yay keeneen marka arrintan way fuliyeen dad badan ay mataqaana yay saameen marka iyada ah yay ku yeelatay marka waa laga soo gudbay waagaa iyada ah waxaa la isticmaali jiray youtube nooca la yihahda mataqaana studio studio cribuska ahaa way bedeleen waxa ka dhigeen betr wax la yihahdo betr way kasoo bedeleen mid kale keeneen adiga ugu dambeyn kan hadda aan joogno oo hadda aan isticmaalno iyo mataqaana kusoo bedeleen xayisiintana waa kid shardiga asaga ee ku xiran qof markii inta uu haysto baa mataqaana xayisiinta yaa la ogolaanayaa in la saarto isagana ka macaasho laakiin waxaa barbar socotay marka iyada ah oo mataqaana dulucda aan hadalkii hadda aan u wada ah in qof markii uu dalbado xayisiinta uu ku dalbanayo muxuu ahaa shirkada la yihaahdo Western Union halkaasi oo uu ku buuxinayo macluumaadkiisa iyo sharciga waddanka uu ku joogo haddii uu yahay sharci shaqaynaya inuu ku buuxiyo kadib markii bishii ay u dhammaato taariikh 20 xilliyada ee youtube-ka ay lacagta bixiyaanba waxay tahay taariikh 12 in ay xisaab xir ay sameeyaan taariikh 20 iyo kowna ay soo wareejiyaan 20-kana qofkii lacagtiisi uu qaato saasay mataqaana sameynayeen iyagoona usoo marsiinayo shirkadda Western Union marka taa iyada ah dad badan baa ku baraaray oo mataqaana maanta heer ka gaaray wadamada qaar Western Union tan marka laga soo joojiyey qolba in baa lasoo waxyeelayay ugu dambeen hadda shirkadda sanadkan waxay ku dhawaaqday bishii December in mataqaana bishii September in meesha lagu gaaro sanadkan 2021-da bisha koowaad in mataqaana aysan jiri doonin wax la yihahdo Western Union inaysan jiri doonin oo lacag lagu soo dirayo qof kasta oo maanta ay lacag kaga jirtana mataqaana haddii asaga garan suu ku raasanayo iyaga way kuu sheegan markay lacagta kuusoo diraan wax walaan lacagta kuusoo dirnay 5 maalin gudahood lacagtaada ku raadso shanmaan gooda ku raasan weyda aday ku tahlaa haddii lacagtaada ay fakatana wax ku raasan kartaa iyadana 15 bari gudahood yaa mataqaana kaloo meel albaab yaa garacan kartaa wixii ka dambeeyo
ee wax kama khusayo. Markii halkaa ay marayso, ma intee loo guuray marka? Haddii shirkadda ay joojisay, muxuu ahaa Western Union, maxaa la sameyn? Waxaa loo guuray in mataqanaayo qof kasta uu furto account bank dalka uu joogo. Waa dalka adsansiga aad ku dalbatay. Adsansi imika la dalbanayo, waddan baa lagu dalbadaa, waddamada qaar kama shaqeysa adsansi, waddamada qaarna way ka shaqeysaa. Ugu adsansi waddanka Soomaaliya iyo Itoobiya midna kama shaqeyso. Laakiin waddamo badan oo Afrika ayaa ka shaqeysaa, ay u horeysa waddanka Kenya. Iska daa dadka dibadaha jooga iyaga, mataqanaayo waaba caadi maqaro akoon ba iyaga isticmaali jira mar laga joojiyey. Marka akoonkan asaga ee marka hadda lagu xiranayo, dhibaato badan baa ka timid asagana. Oo dhaqsaba dadkii mataqana ay dareemayaan soo food saartay. Dhibaatadaas oo ka mid ah in dad badani aysan garanaynin qaabka loogu xiro, isla markaasna sababi karta in lacagtooda si fudud ay ku dhunto. Dad badan oo ay ka dhumteenna waaba aragnayba hadda. Maxaa yeelay Diseembarkan hadda aan ku jirno, yaa dadkii cusbaa ee hadda mataqana soo qaangaaray, yaa waxaa lagu khasbay inay ku xirtaan bangi. Dadkii hore ugu xirneed waa bisha koowaad, laakiin dadkii cusbaa ee hadda mataqana YouTube kusoo biiray, hadda muxuu ahaa bilaabayay oo dhaqaalaha u bilowday, yaa khasab waxaa looga dhigay in lagu xiro bangi. Marka akoon bangigii dhibaata isagana mataqana ayaa ka timid oo dadka qaar mataqana soo food saartay. Dhibaatada iyadana ehna ma aha mid mataqanaya muxuu ahaa YouTube-kii baa xaggiis ka timid, waxaa weeye waa mid shaqsigeed naftiisi ka timid. Maxaa yeelay waxaan marka aad samaynayso waa inaad aqoon aad u leedahay. Haddii aqoonteedi aadan lahayn, waa inaad la kaashataa qofkii aqoonta u lahaa. Waxaa dhici kartaa qofkaas aqoonta u leh in kharash yar inuu kaa qaado wixiina uu ku sameeyo, yaa laga yaabaa xoolahaadina ay ku nabadgalaan. Laakiin bal ka warna adigoo akoonkaada maanta kugu jirto $1,000 ama $500 aad akoon khaldan mise wax aad geliso, kadibna lacagta ee sidii ay ku fakato khidmada aad bixin lahaydna laga yaaba inay tahay $5 ama mataqaanaa $10, wax mataqaanaa aad qariib ahi weye. Marka arrinta iyada ah way dhacday, waan aragnay, welina way taagan tahay. Bisha koowaad meesha lagu gaarana dad badan bay arrinta iyada qabsan doontaa. Waa haddaysan iska xalinin cilada taagan oo dadka aqoonta u leh aysan u geynin. Maxaa yeelay bankiga waxaa jira, bankiga lagugu soo dirayo waa bangi caalamiga laga soo dirayo. Bankiga caalamiga ah iyo bankiga aad dowladda aad la joogto Kenya ama meelkale aad joogtee waa inay xiriir leeyihiin. Xiriirka ay leeyihiin waa waxa la yidhaahdo Swift. Swift asaga ah qaab baa jirta mataqaanaa loo raadiyo, meel laga raadiyo yaa jirta, akoonka la gelinayo iyo alaab qaybo kaloo raacsanbo iyagana way jiraan. Marka haddii aqoonteedi aadan lahayn oo wixii aadan raadin karin sida saxda ee aadan raadin karin, dee lacagtaa way fikanaysaa. Waxaa jira Swiftiye fake ah oo mataqaanaa Google Apps mataqaanaa ay isticmaalaan ku jiro oo dad iska soo geliyeen. Waxaa jira macluumaad mataqaana khaldan oo xiliyan oo kale mataqaan dadka laga faa'iidaysto in lacagtooda lagu rejisto, way dhacdaa. Marka say lacagtaada safe kugu noqoto, aad u nabadgasho adigana, hal mar akoonkaada waa inaa mataqaanaa qof khibradda iyada u leh soona isticmaalay tijaabiyeyna in mataqaanaa u dhiibato aana samaysa weeye. Marka arrinta taagan taasay ahayd ee soo socoto, bisha koowaad bay bilaaban. Marka intii ciladahaas oo dhan ay ku qabsan lahaayeen waa in aad mar waliba aad ka taxadirtaa sidii mataqaanaa janalkaada u noqon lahaa mid badqaba siduu noqon lahaa inaad samaysa weeye. Wixii kale ee su'aalee oo isagana mataqaanaa ku saabsan intaan ka tegin, waxaa jirtay mid iyadana bulshada ee baryahan ay wadwadeen oo dhex socotay, taasi oo ahayd YouTube-ka wuxuu kordhinayaa shuruudihii hore ee mataqaanaa dadka inta badan ay sheegayeen ay lahayn. Waxaa la geyn doonaa 5,000 oo mataqaanaa saacadood iyo 10,000 oo subscribe. Kulli aan meelay ku arkeen ma garanayo. YouTube wuxuu leeyahay qayb la yidhaahdo mataqaanaa news buu leeyahay oo lagu soo bandhigo mar walba mataqaanaa daily wixii dhacay mataqaanaa lagu soo bandhigo, iyo wixii dhici doona xitaa been bay geliyaan oo kor bay saaraan si loo arko mar walba qof kasta soo galo uu arko. Marka xataa tan hadda aan sheegayna aan ka hadlayno, qof kasta mataqaanaa waa loo soo diray, waana loo sheegay. Dadka batanarka ama mataqaanaa qaybta ka ah YouTube-ka ee mataqaanaa xaysin saaran tahay si gooni ah YouTube mataqaanaa u maamustaan mar waliba oo akhbaaraadka uu ula socodsiiyaa, waxba kumaanan arag, waxna loo soo dirayna ma laha.
marka waa iska hadal hal nin baa matana bilaabay yaan xusta oo filibiin ah oo dhan miyaa la kulin doonaa matana saacadaha iyo subscribe-ka kiiba dadka qaateen laakiin any time oo youtube-ka wax u kordhinayo uu soo bandhigaa waxaasaan samaynaynaa xilligaasaan samaynaynaa marka ilaahay haddana kulley maanan arag meel matana youtube-ka uu ku soo bandhigay shuruudahas iyada eh taana waxaan matana aan u sheegaynaa dadka hadda hor leh in arrinta iyada aysan waxba ka jirin wixii cusub ay keenaan aan idiin soo gudbin doono marka waxaan leeyahay arrinta iyada eh say tahay ha loo qaato qofkii mataqaana shaki kaga jirana ha la socdo youtube-kiisa qeyb waxaa jirta news eh oo mar wale mataqaana lasoo geliyo haddii luuqadooda aad garanayso ingiliishka waad arki kartaa haddii aadan garanaynina waxa ku qorataa google translate somali to english halkaa iyada mataqaana ku fasiro ka akhrisa marka adduunkad waa la fududeeyey wax mataqaana culus ma jiro marka taas iyadana waxaan u sheegayaa waa dadka hadda soo koriyo dadkii haddii xayisiinta u saarneedna iyadana taas caqabadaas hadda hortaagan waa in iyadana mataqaana ay say tahay ay ku xaliyaan ayna ku sameeyaan haddaysan xalin karin waa loo hayaa dad mataqaana u xalinayo oo aqoontii mataqaana u leh hala soo xiriidaan daawadayaal intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tahay siyaasinimada geli.